dhalinyarada ku nool magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay qaar ka mid ah xafadaha kala duwan ee magaalada Borama ka sameeyeen banaanbaxyo lagu taageerayo ka qaranimada Soomaaliland. Dhalinyaradan oo isugu jira rag iyo dumar oo ay ugu heliyaan dadka degan xaafadaha magaaladaasi ayaa waxa ay sheegeen inay weynaynayaan qaranimada Soomaaliland. Waxaan anagu dad leedahay sare Soomaaliland way naga go'an tahay ee waddan kale oo halkaa loo tallaabo lugteedu ma gaadho Muqdisho. Gobolka Awdal haddaanu nahay dad lagu xantamayhin Soomaaliya, waxaanu anagu xuduntii Soomaaliland halkana lagu aasaasay in halkan lagu dumiyana diyaarumayhin. Soomaaliland waa muqaddas. Soomaaliland waa noolaad. Waxa weyn anaga lugtayadu ma gaadho koonfur. Wax noogeeyaana yar. Waxa weyn ubadkaygana anaga ka mas'uula. Ku dambe halkaan naga tagayaana ma jiro waalid ku raacsanina ma jiro. Waalidkii ilmaha dhalay aad baan ugu xunnahay, aad baan ugu xun. Waxa weyn halkan waa halkii Soomaaliland lagu aasaasay ee lagu beeray. Halkaas un baan kaga sii haynayna insha Allah ilmada la duufsadaana waalidna lama socdo hooyo aabana waxba kama ogo ilmuhu markuu ka baxo sida mid walba uu ilmi soo gaayo hooyo liban ilmi soo gaayo waxa weyn awlaadaasina la noo cafiyo oo la noo soo daayo ayaan codsiga u dirsanayna madaxweynaha iyo shacab iyo dawladba aanu nahay dhalinyarada gobolka Awdal anagu waxaanu ku dhalanay Soomaaliland jiritaanka Soomaaliland baan naqaanaa ma naqaano Soomaaliya Hargeysa waan ka jecelnahay Soomaalilnimada diyaar waxaanu nahay inaanu noqono xoogga dalka Soomaaliland waxaanu leenahay dhalinyaradaasi kolay toole ma aha qadiyad ama waxay wax koogihiin ma aha waxaan leenahay waa arrimo dibadda iyo danashay ay soo maleegeen waxaan leenahay reer Borama waa Soomaaliland reer Borama waxa ay yihiin cidii kuma wada hadlayso waa dad la yaqaano waa dad Soomaalilnimada jecel marka annagu waxaan la jaanqaadnay dowladda Soomaaliland Soomaaliland un baan nahay iyadun baan ku dhalanay iyadun baan ku barbaarnay iyadun baan hoos joognaa calankaas maan weligay hoos taagnaanayna waxaan leeyahay reer Borama waxa qacmashasha ayaa kula dhex jira wasiirada oo taqaana wasiir koora sheegay ayaa ku dhex jira wasiir Beyle iyo Mahdi Guuleed qacmashasha ayaa kula dhex jira gobolka Awdal ciyaalka khaldaya calama buluug oo soo xiraya dhalinyaradaasina waxaan leeyahay iska ilaaliya waxaan aad ugu aqbalaynayaa horta bulshada reer Soomaaliland calankaas ayaanu nahay wax kale u nahay ma jirto ma garanayna dadyooga calamada kale la socda barnaamijyagu waa calanka maalinta xurmada qaadanayna waa calanka kelmadaha ugu wax yar ee daciifka ah ee danashtayaashu ay dabada ka riixayaan ayaan ka soo horjeednaa waxaan taageersanahay Soomaaliland Soomaaliland waa nagu soo horjeeda calanka lagu taagtaagay banaanada dee waa lala dhumarayaa ku lala dhumarayo adeeranagumataageeranawaxaan leenahay hablaha yaryar iyo inamada yaryar ee lalu gooyey ee aadka loo qaldayo maanta ma jirto maanta dad naga nasiib badan ma jiro meeshan waa meeshii lagu aasaasay calankan dowladda soomaaliyana waxaan odhan lahayn ha soo dhaafto fila soomaaliya horta noo calankan waa calankaynu ku barbaarnay waa calankaynu garanayno waa calankaynu soomaaliland weyan waxaan u sheegay ciddii ku dhaqaaqaysa arrimaha fooshaxun leh laga soo manaabay in dibadda iyo dad soomaaliya jooga ay rabaan inay ku guuraan inay iska joojiyaan ay ogaadaan nabadda iyo nolosha waxay tahay annagu waxaan ahay Awdal baan nahay haddaan ree Awdal nahay Muqdisho waxba nooma soo wado Muqdisho naxmasho nooma sheegaysa annaga annagu waxaan nahay Soomaaliland cadan calanka tawxiidka ku qoran yahay ayaana nahayna waana gobolkii ay ka soo baxday inaan lagu dhawaaqo Soomaaliland mar kastana waxaan nahay Soomaaliland dar ma doorayna gobol kale iyo meel kalena u tumanno mar kasta haddaan dhalinyarnahay haddaan oday weynahayna waxaan nahay dhammaan Soomaaliland dar dhammaantii Soomaaliland dar baan nahay gobolka Awdal waa kii Soomaaliland lagu dhisay kii Soomaaliland ka hirgashay halkay ka dhaqaaqday annagu haddaan nool nahay iyo haddaan dhibanaba Soomaaliland ma ku abtirsanayna anu beri baan waxa jiray wuxuu ahaa waa taariibay koonfurta la sheegayo waa sii dhexmaray marka waxay yidhaahdeen waa maqaldaankii baa bayda waa ninkii waqooyi ka yimiday Soomaaliland waa sida dadkii hore sheegayeen waxay noo hayaan ma jiraan waxaan kala nahay laba wadan Soomaaliland maanu ku soo oskornay Soomaaliya waxa la waxay noo qabatay ma jirta haba yaraatay Soomaaliland maanta ku soo leekanay Soomaaliland baan mar walba wax ku nahay meeshaad wax ku tahayna laguma doorsado meel kale marka anoon hadalka ku sii dheeraanayn waxaan leeyahay Soomaaliland anoolaato Soomaaliland baanu nahay waxna ku baranay waxna ku dheeli doonaan nolosheedana aanan meel alaaliyo meel aan ku doorsanayna jirin xawlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg ii xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada ii dahab adigoo nisawlayna qalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaamiyuhu maanta kuu xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account
iyo investment account. Kuxira account-kaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobile-kaaga Somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa account-kaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account-kaaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobile-kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal SIM card-kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba. Ballanteennu waa Dahabshiil. Dahabshiil Group.